ayadoo ay haayeen dadka banaanbaxay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri hadaan banaanbaxi weysiin waxaa liidka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin waa qasab inaan soo banaanbaxdeen ayagoo qoslaayo u moodi dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiyo soo aado kale iska ciyaarayo ee garbaha isaysto ee meesha ku qoslaayaan hooyooyinkii ilmahooda liido ku qarxay lagu qarxiyay oo murugadi hayso ah inta loo tago cagaf cagafyo loo geeyay oo la leeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsata ah waxa la siiyay suuqi hilibka lagu gadaay xilibanada iyo dadka dawladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa horta wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta aniga gudigiisa aan ku jiro waxaan ka rabaa ninkaas iyo ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan baarlamaanka la horkeeno siinaya dadkii dhibaatooyinka ku gaartay xeebta liido ee shacabka umada Soomaaliyeed waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay waa aaminsanahay anaga naftirkeena inaan dambiga wax ku leenahay oo ka gaabina waxyaabihii nagala rabay waxaan leenahay shacabka Ilaahay qalbiga u qaboojiyo hooyooyinkii aabayaasha Soomaaliyeed ee dhibaatadaas meeshaas caruurtoodu ku soo gaareen iyo caruurta waalidiintoodu meeshaas waxyeelada ku gaartay waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxay dhibaatadii liido ka dhacday ayadoo ay ahaayeen dadka banaanbaxay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri hadaan banaanbixi weysiin waxaa liidka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin waa qasab inaan soo banaanbaxdeen iyo niman wasiir ku sheegayo oo xukuumadda ka mid ah dalal qaran oo inta dayacday mas'uuliyadeedii ayagoo qoslaayo u moodi dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiyo soo aado kale iska ciyaarayo ee garbaha isaysto ee meesha ku qoslayaan horta waxaas ma qabtaan shacabkan gobolkan Banaadir oo 20 sano in ku dhow qaraxa iyo dhibaatooyinka ku dhex jiro waana ka tacsiyeynayna anagaan u cudur daareyno wixii meeshaas ka dhacay inayna qaldanaayeen banaanbaxna ayse ahayn baroordiiqna ayse ahayn ay aheeday ku digasho lagu sii digaraayo dadka dhibaatooyinka gaartay oo waxaana jirin la rabo in itijaah looga qabto waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo diiday inay soo banaanbaxaan oo dareemay xukuumadda dalal qaran ilinta iyo xaaska oo meesh ku hayso inay dareemeen oo diideen inay soo banaanbaxaan waa ku mahadsan yihiin waxaan arkay wiil yar oo dadka liido ku soo banaanbaxay tiim kale oo si gooni u banaanbaxay shacaba ka hadlay wuxuu dhahay anaga in la qirxiyo gudoomiyaha gobolka ku fadwoodo dha oo yiri meeshaan faqsiya lagu hayaa heer waxaa la marayaa marka dadkii mas'uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo waa ceeb horta fiqsiga wax la horta inay ay qoonaa u maleeyay meel banaana oo barxada oo la isugu yimiday oo la isu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay ayagoo hadda waxaa dhacaayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qirxinayaan iyo xukuumaddii isku dhex milmayso daraad waxaa ka dhacay shir hotel jasiiro loogu yeeray inay culimada Soomaaliya isugu timiday wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta shirkaas qabanaysay waxaa diiday dhammaan wasaaradii oo qaabtay arrimaha diinta oo maamul goboleedyada ayagoo dhaliilo sheeganayo looma joojin shirku iska socday ku kale oo kaas bedelkiisa magaalada dhinac kale oo kamid ayuu ku socday ninaa ka hadlay wuu istaagay wuxuu ku yiri xilibanada iyo dadka dawladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa horta wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta aniga gudigiisa aan ku jiro waxaan ka rabaa ninkaas iyo ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan baarlamaanka la horkeeno hadday dhici weyso ninkaas la soo xiri waayo wasiirka asagaa rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo ana asaa soo casuumay ninkaas midda kale ninkii shalay banaanka jooga ee lahaa xilibanka waa la dil karaa naagtiisa waa la dil karaa ilmiis waa la qarxi karaa maanta haddana soo dawladdii haddana inta ka dhahay xilibanka waa la dil karaa maxaa waay dawladnimada oo la raadinayo dawladda xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan ninkii shiiq isku sheegay hotel jasiiro dhexdiisa ka hadlay wixii uu sheegay oo wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta iyo wasiirkeedu soo casuumeen haddana tallaabo laga qaadin oo la keenin culimada waddankan joogta Alsuna wal jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuq bakaaraha waxa ka jira dhibaato ka jirto hooyooyinkii ilmahooda liido ku qarxay lagu qarxiyay oo murugadi hayso ah inta loo tago cagaf cagafyo loo geeyay oo la leeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsata ah waxaa la siiyay suuqi hilibka lagu gadaay hooyo neefay qasho beheeda ka biilaysay
dhibaatada intaas leeg haysatay oo ilmiheeda qaar ka mid ah isbitaal ku jiraan in nin buruuf wato guri mukeyf la degan oo dabaqa in la yiraahdo war aniga waxaan sheegayaa sheegine dadkan shacabka cagaf cagaf lagu galiyay qaado dhulkooda ee hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodi la siinayo niman baabuur wato oo mukeyfiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan dhibaatada waddankan dhacayso dhan horta waxaa ka mas'uula dadka shacabka gobolka Baraadir degan sababtu maxay tahay shacabkan gobolkan Baraadir horta cid iskale ma lahan maalin kasta madaxweynaha yimaado wuxuu ku kaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Baraadir wax dhisaya ma lahan shalay waa loogaa dowladdii hore waxay lahayd waxba aan sixiyey ma jirto madaxweynuhu markuu banaanka jooga shaqada ugu horeysa qabanayo inuu xuquuqda gobolka Baraadir u sheegay hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ugu jirtaa gobolka Baraadir arrinkiisa waa laga saaray shan la geeyay haddana waaba la joojiyay dastuurkiina sababtu maxaa waaye waa lo'd guslaawe waa gobolka Baraadir cid lama lahan marka waxaa la diidayaa caanaha sida xaaraanta looga maalaayo cid sheeganayso oo la xisaabtamayso in la helo shacabkan gobolka Baraadir waddanka wuxuu u baahan yahay horta kacdoon shacab oona siyaasi dabada ka riixaynin oona shiiq dabada ka riixaynin oo ganacsi dabada ka riixaynin oo dadka dhalinyarada oo waddanka wax ku bartay oo annagu aan horkaceyno aan madaxdana u nahay dadka wax ku bartay waddanka wixii la soo maray waa ogtihiin ayadoo muqaawamaha la soo maray hoggaamiye kooxeedan soo marnay waxaan soo marna farjanno internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah